مركو هذا وحان ربعنا أمهد عليه وزير كأي وزارة دب دلالك ليرات كأي سمين وأي محل يره هذا ميزان ذلك صديارين وحان ربعنا مركو هذا مالي ربرتقال إن صح وزير كأورقديسة وحوه الرسا مدن يال يمروين مدن وزير قلها بارلمانك مدن يال يمروين مثاله قلها بارلمانك حلبانة وسمين هذا رجل دمر به وحلي رهذا حلبانة شرف تلي مدن يعيش حلي رهذا ما هني مروين يحوي وخذوين كلا أخي ماله كلاته مدن قدومي سلاك سنتين بميزانية waxay ka mid tahay waajibaadka baarlamaanka u yeela dooda koowaad waxa weeye maxaa la yiraahdaa shuruucda caadiga ah dooda koowaad waxaa laga fiiriya waxaana dastuurka muwaafaqsan yihiin shuruucda dalka muwaafaqsan yihiin miisaaniyadda mudan gudoomiye kuma jirto miisaaniyadda akhrinta koowaad oo la akhriyo wasiirka laga dhageysto waxa weeye doodeedu waxay ku koobantahay kaliya inta uu wasiirku sheego قالوا سويت عليه دودة وقتي كمرك السوق جارو على رهدا دودة لابد السوق جارو ميزان دول شرع ما أهان شروع ذكالته وهند شرع يجد وكده وانت شروع ذكالته حال غفيرية إني وافق سينه دستورك إني وافق سينه على رهدا مبادئ جود دلك إني سن دقالة سب أبورين ما لها سال غفيرية لكن ميزانية وحوى ومسؤولية وين وبرلمان قطع الله waxaan jecelaan lahaa markii mudan gudoomiye in dooda lagu koobo maxaa la yiraahdaa hadii su'aalo gaar ah looga qabo wasiirka laga weydiiyo aan maxaa la yiraahdaa lifaaqi iyo xisaabse u dhigan tahay maalinteedii maahan ku waxaan rabaa mudan gudoomiye inaan weydiiyo wasiirka mudan wasiir waxaan ogsoonahay nidaamka sharciga noo yaala in miisaaniyadda golaha la keeno 15ka Oktoobar waxa dhici karta inuu baarlamaanku xirnaa laakiin waxaan ognahay إن يقولها وزيرته عن سعيان دمات كي بيش أكتوبر وحنش علان الهين الأجاد وحاي مرق والبع ميزانية دو أي ليد وطاي أو أي دنع حكومة دا أي دنع وزارة دا أي ليد وطاي وحن أجاهي إن الوزير ما أنت كأفرد السيد إن أسبوع صوص على الجوع السعيه ميزان دل الجوع السعيه وده الوزير مر ما هن دور شرب على جهد لي إن محل يراه هذا ميزانية دا الله هلا وقت الله هلا أحل بعنا دو الضوضان waxaan ognahay ayadu maalin ka dhimantahay golaha wasiirada ayni ansixiyeen Oktoobar way maalin ka dhimantahay waxayna ahayd Oktoobar 15keeda ama golaha furnaado ama isfurnaanina inay golaha dhextaalay ahay waxaan marka aan isleeyahay dhinacaas waxa ka jira gaabsi oo maxaa la yiraahdaa ku saabsan dhinaca maxaa la dhahaa wasaaradda oo jalaan lahayn la toosi waxa kale soo hartay waxaan rabaa baarlamaanka labadiisa gole inaan u sheego marka aan ku xisaabtamayna miisaaniyadda maalin walba aan number kuma xisaabtano kuma xisaabtami karno guddi kasta ee labada gole ka tirsan waxaa laga rabaa inay la fariistaan guddiga maaliyadda ay la fariistaan ay kala xisaabtamaan wasaaradda ayagu ay baarlamaanku matalaan macnaheedu ma ahan in wasaaradda la hayjagareeyo lala dagaalamo oo maxaa la yiraahdaa maalinta lagu qeyliyo hadaanad ba ogeyn budgetka ay leeyihiin wasaaradu ya budgetkii loogu talagalay ee maanta halkan ku yaala ee loo soo gudbiyay wada hela kuwana ma helaan budgetkoodii ma helaan adigaana laga rabaa guddi ahaan inaad ula xisaabtantid wasaaraddii adigu aad kormeerka ku lahayd inaad ogtahay miisaaniyadda waxa halkan ugu jira problemkeedu intu leeg yahay adaa laga rabaa inta guddiga maaliyadda la fariisto inaad kala doontid waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo guddiyada ee labada aqal ee maxaa la yiraahdaa shaqada la leh wasaaradaha inay wasaaradaha la fariistaan dhibaatada ay ka qabaan maaliyadda ay wasaaraddu soo diyaarisay ay kala hadlaan ka bacdina ay guddiga ay kala fariistaan kadibna golaha ay keenaan haddii guddigu uu qaadan waayo taladooda qaadan waayo markaasaa la xisaabtami kara markaan ogahay wasaaradda aniga aan maxaa la yiraa kormeerka ku leeyahay budgetkoodu inuu ahaa 5 milyan uu ahaa ee wasaaradda maaliyaddu gaari weysay inay lacagtii uda bixiso waa inay markaas ku cadahay xisaabirka ku cadahay lacagta ka maqan meesha ay ku luntay waxaan rabaa markaa gudoomiye inaan maxaa la yiraahdaa waqti badan aan lagu luminin maxaa la dhahaa hadaan wasiirka su'aalo toos ah siyaasa loo qabinin miisaaniyaddu waxay ka duwan tahay shuruucda kaleeto akhrinta koowaadna waxa iskale bilowgeeday dhammaadkeeda wasiirka maxaa la yiraahdaa guddiyada baarlamaankana waxaa laga rabaa guddiga maaliyadda inay la fariistaan oo ay maxaa la dhahaa ay
أي محل إيراد هذا كذا حساب تمام وزارة ده أي وكيل كين وعن ربع قدام مجلس وزير كنا ويديو إن هدي إن مرة ويتوه وزير كل فرقري شرع هراسات كي وحاسو الفرقري مدني وزير شرع بي إم فلوجا وحشية جاية وحساب فرقي نسل السعودان يور بحنتا محل إيراد هذا إن هانت دور نسل السعودان إذا لقرر بقى إني قلها هركن تنا هانت دور إيه بالكلام عنه وحكوت على شرع بي إم فلوجا حكوت على أدي وزير أهل لقرر بقى inaad maxaa la yiraahdaa faahfaahin dhammaystiran golaha u soo gudbisay ugu dambaystii waxaan codsanayaa mudane gudoomiye waxaa maantana loo wada akhriyey miisaaniyaddii waxaa kaloo sidoo kale naba akhriyey maxaa la yiraahdaa xisaab xirki waxaan codsanayaa mudane gudoomiye golahan inaan lagu soo celin miisaaniyadda ilaa iyo la ansixiyo oo la isku waafaqo xisaab xirkii horeeto la keenay sababta waxaan ka shaqeynayna ma naqaan miisaaniyadina loo keenay oo horan ansixinay xisaab xirkii daan la xirin mid kale lagu furaaho sax maahan waxaan soo jeedinayaa madal gudoomiye inaan golaha la dhex keenin miisaaniyad ilaa xisaab xirka la soo celiyo laga doodo la ansixiyo markaas ka bacdi miisaaniyadda loogu doonaadsanta gudoomiye